بسم الله الرحمن الرحيم ما يكهذلان دعوة فرضانة شلين قبستي هيلون كوجي جاني شغل معلومات تكمل عني يوم منصر وكامير معهان أنت نسكرني نمن بوليسة بالسياب لين قرع إنه اللي دباتوي وين كهاي دتكمل لان كنول يدا حسود مدن إن حتى عوشوا وين كموجان بيها يو ولا لو أدور عني يعني قريقا ما تابعني كاميرا يقال له فنتيني قرع إن قلب كان قاعدين أو نحبذين قدركم شيء بوليس بنعاني من ميليتري أو ستاف من قدوم كهين كدقمود وذجر دعاد ميلك دي ولي هاي تعيل قالوا ميل بيك جرا بيو والكتود وأنا أساس ورنغ بيو سمركي لانسكري أنتي كوي كاميرا ديكلي marka weereg sidii liif oo muuqaal shameel badan ba diyaalo muuqaal qobadiga galanta midig in kadii ka bacdan lama askari iyo kulmeen liifaf badan ay garayaan marka tan kuwin galanta midig yahay oo hata habartay looxoobin ku qobo marka dhacdo filadaan ma bahayna nimantaasi oo darees dawladeed iyo wadada dhibaatooyinkaasi walsin jeesada ma lahayna oo qalabkan sin ku qaadayna asaasin tib dhawaayna ma balahayna marka muuqaalka dama qobaday kaliya liifka koowaad aan idiyaayo oo galanta midig in kadiyow ka bacda kaameramanka kaameradii qalabka way ku qaaday marka lama askariyaha muuqaal kala jarata booliska haleen oo ilaa dilaan bandhig oo lamada askari geesa oo mareeno liifafka si zaid ay inka garaacayaan marka dhibaatooyin uu filadaan ma in shalay waan dhiyeen marka booliska ciidamada darees dawladeed badan ahaayeen oo laga mas'uul staffing ay dadkan walaga sinjeysadaan ma boqobna bun shaqo isku wadani BOC iyo balse dadkan saameeyo warka duubani marka biyoodiini sawalan jaran amar qomno wal iyo areen oo adoon sheego korno oo ni la hadaleen ma bijaran ba si aan soodan ko kaamirada ka dhigi kan kaliifka iyo kori adana kaamirada markii yarka la qaadi lamaadayo liif geesa oo shal mareen ano saasin garaayan baadna hubin beel dhari jeen kaameramanka wadidina usana wali iskirideen oo dhibaatooyin ilaahay leeyo oo qalab shata qaar dhumiyano qaar jabiyano ya naftar sheel kulmi marka cadaalad iyo ambaangna madamna muwaadiniin oo dhibaatooyin jeesiday oo bariito hadan dad u nahaan ya haan dhibaatadan amal jeeside marka wal oo un filadaan galanta tan liifafka badan in kadiyeen oo midigtay oo qolaan barartay farliif amal intii in kadiyeen liifaf kalmi geeso kale in kadiyeen marka way dalbadaan cadaalad maadaama dad dhalinyaro Soomaali wariyaal muwaadiniin oo hadda dalka cadoonka hayne dhibaatooyin kale jeesdaana kaliya wal tabisi bulshada hadalo la shaqadaan inta way dalbadaan in cadaalad degdeg ah halna dib wadanka dawladda iyo nidaam iyo systemka jar marka hadii oo arintaha yacdo itna mayla raaysa boosha ka soo teelena una saxaafada anna man adeegsadana saxaafadan argoosi wal man adeegsadaan laakiin markaas way sheegan cadaalad shaqaytoy nidaam shaqay dawladnimada jirtoy dadka dhiblinjeesi wal halkan qobday askariga dhibaatadaas injeesi roog hadii la iyo hadii qobana mayla raaysa liif saasin ku dhawaay muuqaalka adduunyada dhan ayaala oo way aragay muuqaalka kaamiradan qobatay marka askariga ilaahay hadda qobana marka cadaaladdan baahna yalana dawladda hadii iyo eedkana deer way keedsadaan in cadaalad degdeg ah halna dhacdada shalay nagu dhacday aniga iyo reporterkii Maxamed Nuur Faransa hoogo ka warbixin raba dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Elqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dhacdadan ayaa waxay u dhacday anagoo ku jirno shaqo maalmeedkeena caadiga ahaa oo aanay inaan ka soo jeedino baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Wadajir oo u badanta dhanka iyo biyaha saameynta ay ku leedahay isku socodka gaadiidka oo aad dib loogu qabo anagoo meesha joognaa waxa mar u aragnay
reporterkii oo la liif garaacayo kaamirada dhexdeeda ka arkay iyo anigii oo la kala tuurayo reporterka shaqadiisa caadigu tabinayo warbixinuu tabinayo warbixinta soo tabinayo sida muuqaalka aad ku aragteen warbixinta dhexdeeda lagu garaacay wax kala jaran ma ahayn iyagoo soo warkiisa wata aana la liif garaacay tan kale waxaan raaligelin ka bixinaynaa gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada oo xilka ka tagay Ciise Sharlaawe Cabdi oo lagu qaldoomay waa ka raaligelinaynaa isaga inaa magaciisa si qaldan loo soo qaatay oo si qalad ku baxay amarka anaga lagu garaacay oo lagu liif garaacay waxa baxshay gudoomiye waaxeed magaciisa lagu magacaabo Sharmarke oo waxdaas xukumo asagoo leh hal liif garaaco kaamirooyinkana lagala qaato marka dambe waxa dhacday in anigana waa kala tuuro oo kaamirada ay iga jabto memooriyaashii ay la baxaan gudoomiyaha waxdaas uu la baxo Sharmarke qalab kale oo booyo uu ku jiran ay biyaha ay ku dhaadhacaan ilaa hadana ay maqan yihiin markii dhacdaas ay u dhacday kadib ani waxa la ii waday saldhigga Wadajir saldhigga ayaana la geeyay dadkii dhibaatada noo geystay oo 2 qof ahaa ilaa iyo hal qof oo gudoomiye waaxeed 3 qof ay isku yihiin 3 qof wili waa gacan lagu ma hayo 2 kamid ah hal joogo oo la soo qabtay jiro waxa u baahanahay inaan cadaalad helno sidoo ugu dhaqsiyaha badan maalin walba waxa dhacdo in suxufiyiinta Soomaaliyeed la jirdilo la garaaco waxaas waxa u dulqaadan karna ma ahan hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed muwaadiniin aan nahay maalin habeen la neef garaaco waxa u dulqaadan karna ma ahan mana ka filinaynin ciidan dawladeed in ay sidaan ay nagu sameynayaan anagoo tabinayna baahiyaha dadka bulshada ay qabaan waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan cadaalad helno qalab naga maqan reporterka ila socday ilaa hadda dhaawaca wili cadaalad muusan helin in cadaalad helo ay rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa inaan cadaalad helnaayo dawladda madaxda ugu sareyso ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamza Cabdi Bare iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe saddexda ugu sareyso madaxda dalka maanta waxa ka rabnaa inaan cadaalad helno sida ugu dhaqsiyaha badan waana mahadsantihiin